dilo iyo wax la xiro shaqada dawladda saasaba u jeedka aleena anaga waa dawladnimo odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha hawiye oo gudoomiyaha uu u yahay nabad doon maxamed xasan xad ayaa si weyn u soo shacbaxay sanadka markuu ahaa 2007 kadib burburkii midowgii maxakiimta islaamiga soomaaliyeed ee looga adkaaday dagaalkii ay la galeen ciidamadii Itoobiya ee la wareegay caasimadda Muqdisho. Maxakiimta oo u kala jabay garabyo kala duwan oo iska caabina ayaa magaalada ka bilaabay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo ka dhana ciidankii Itoobiya ee xoogga ku qabsaday magaalada Muqdisho. Beelweynta hawiye oo awood ahaan degan caasimadda waxay ahaayeen dhibanayaasha uu saameynta ugu badan ku reebay gulufka ka socday magaalada oo naf iyo maalba lahaa. ciidanka Itoobiya walow ay taageereen dowladdii ku meelgaarka allaha u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, haddana ma jirin sharci xadidaya oo waxa ay madaafiicda BM-ka ee dadka Muqdisho u yaqaaneen fooriyaaye la dhaceen marasta Muqdisho. Waana middaas ujeedka loo aasaasay odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha hawiye ee xad uu hoggaamiyo si beesha xoog iyo maalba ay isugu geyso sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen ciidankii Itoobiya ee xoogga ku qabsaday. Nabadoon xad iyo allaha u naxariiste marxuum Axmed Diiri Cali waxay ahaayeen kuwa ugu cadcadaa odayaashaasi oo hadalladooda uu dhiirigelin iyo gobaabo u ahaa dhalinyarada iyo xoogaga dagaalka kula jiray ciidamadii Itoobiya. Dad badan ayaa xad hoggaamintiisa u arkay xilkasnimo iyo oday Soomaaliyeed oo xaq u dirir ah, ilaa Soomaalida dibadda iyo gudahaba ay ku aaminaan dhaqaalahooda si loogu dhiirigeliyo kaalinta uu ka qaadanayo dib u xoreynta Muqdisho. Hal abuurkii xaad iyo saaxiibadiis oo dad badan ay naf iyo maalba ay u horeen ayaa guuleystay, ciidamadii Itoobiyana waxaa laga saaray magaalada Muqdisho. Nabaddoonku waxa uu si dhow ula shaqeeyey dowladihii ugu dambeeyay ee dalka soo maray, waxaana weli loo arkay mid ilaashanaya dadaalkii xaq u dirirka ahaa ee dalka cadowga looga saaray. Isagoo ka hadlaya muujadaha mucaaradka ah ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Qeere, ayuu sheegay in taasi ay hormuud u yihiin shaqsiyaad dana gaar ah wata, wuxuuna taageeray mabda' kasta oo dowladda ciddii ka soo horjeesata xabsi loogu taxaabayo ama lagu dilayo, isaga oo muujiyey in taasi ay tahay maslaxo lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. ay maaragtay maanta ku noolaan karaan ciidamada mushaarkoodu helay oo shaqaalaha dawladda helay oo isla xisaabtana yimid oo iska warqab dawladeed ay yimid oo dadkii indhaha u furmay markii ugu horeysay waxa uu qaaday isbaaradii la dhihi jiray jawa jeer oo dhibka Soomaaliya ka haysta, waxa uu magacaabay ra'iisul wasaaraha daacada oo Soomaaliya oo shaqada uu qabtay la og yahay. aan xisaabino dawladdu waxay qabatay iyo waxay beesa aan xisaabino. midda kale, in wax la dilo iyo in wax la xiro shaqada dawladda saasaba ujeedka aleena anaga waa dawladnimo. dawladda wixii ka soo horjeedana waa naqaan, indhahanu anaga waa furan yihin. waxaan ammaanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ammaanaynaa ciidamada anagoon kala reebin ku guuleystay nabadda oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey maanta inay habeenkii shaqaysa karaan, ay ganacsa karaan, ay soco karaan, oo hididiilo dawladnimo ay maaragtay maanta ku noolaan karaan. laakiin muddo kadib markii xilka ra'iisul wasaare laga casilay Xasan Cali Qeere, nabadoon xad waa ka ra'yi duwan yahay sidii hore, wuxuuna u arkaa madaxweynihii uu noo sheegay in uu daacad yahay isla markaana wax badan ka qabtay dalka in dhimirka looga jiro oo uu dadka si bareer ah u laynayo. waana xaadkii hore noo yiri dowladdu in ay wax xirto isla markaana disho, xaq ayay u leedahay. isaga waxaan leenahay dadkan iyo dalkan dhibaato uma cusba, dictatorship uma cusba, kaliya taliya uma cusba, dhibaato badanay soo mareen. qof walbo dhibkaas geystana taariikh xumo ku dambeeyay. meesha ay kuwii ku dambeeyeen meel ka duwan ma aadaysid. taariikh xumo dad dhaxle, haddaad xabad aadana xabad waxba ku qaadi maysido, wax huba waaye adaa ku dhimana. marka waxaan leeyahay hadda isdaba qabo, yaan qoraxad kugu dhicin filla Soomaaliya. haddaad qof wax garta tahay waay, haddaadan garanna haddii wanka way jeer la biray indhixiis orada ma arkaan, dad gowrac sugaya waa ku imaan doona halkaada ku sugan. ninkaas bahalnimada ka shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed halkaas la dhex taagan xabadda oon sharci ilaalihiin oo majnuunka oo handicapka oo qalbiga ka jiran waa in isla shaqeyn.
dowlad turkiga leenahay hadaba nabadoon xad geedkii harka weena ee uu ku shir gudoominayay beelweynta hawiye looguna huray naf iyo maalba ma waxa uu ahaa sidii uu darajo sare u gaarsiin lahaa siyaasi xigtadiisa ah soo tani uma muuqato cadaaladii qaali huurshe ee la joojiyaana banaan la jiifiyaana banaan Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier